بسم الله الرحمن الرحيم شلته وحا مقليسين وارباعين تكو جري مشارحة حسبك ووداني احنا قدوميها بارلمان كجمهورية السومان لان عبد الرحمن و شجرايدو قبتي كوارهمي ان اي حكومة جمهورية السوماليان وذيك كي يهيام مدحوينة كي يهيام قال وذيك مدانة احمد محمد محمود سيلايو اي كقاب السي ارنت عبارها يهوش جرته وايو هوشا قبريان وهاي ماتا هوشا هي نايت هاي اي دادين وسيو هذا الكود جاي ولا اي كوتشر ام بري يا قلبيت با وان شاء الله هنا لو كل موت خير هذا رنتاس سيات كور قبطان هدا ورباهين تتيين اما مدحوينه اما مدحوينه جمهوريه سومالاند بانتين وحاو مدحونا جمهورية السومال لان مدير احمد محمد محمود محمد محمود سيلانيو امرهي انا يوبحان قيمين هيدها اوجا او قابل سن كوردينيشن كه ينيرات بشي سبتمبر قيمين اي كسو سميان حالة دابارتو حالك اي مرسو اي قبل الله دباري يبو امركا مدحوينيها كتشوابية وحاي تيم لبية تومن هيدوت كوبان واي هو قامين اسو اوجا او كوردينيشن كاله اي نيرا راو بحين قبل الله دباري سبتمبر لحية لباتن كذي إلى مدبلنا أيكم مغنائين وأيكسو نغدين أكتوبر تدبل لباتن كذي أوتش وحي وحي كوردينيت غريسا أماي إن حريسا وحلا وحي أرين هيومنتيرينة أما حالة دم أيه إسكو حدا لبيه تومن كان هيدود وامر كيف الحوينة هكو بحي وحي سوء ايجين او سوء قيميين حالة دابارد وحان سوء قرن ريبورت اما هو ربحين مهلي واي كاكو بند اي كوي دهدين داد دان مليان ايه شمبغل وكون وقف ايا محاكو لاضاي هاليس كوچرا هدان اباره محاكو لاضاي ان لغا هول قلين وحاكالي او ومدحونا جمهورية الصومال لان مدن احمد محمد محمود سيلايو يا وفتي وهو قامين ايوه وكم دي هي قدومية حسب اهلا مشرع حسب كل مية مشاهد مسبيه عبدي وزير فربلان وارماع سوى خسيان وزير ذا عافماتك حنانة ذا حولها مالية داخلية ان هولها قود بيارها
ورفافنت ايو دمانتود اي اوبحين سفر بلادنا او قيبينا او اي كسو مرين قبل الله بري اوداني ليجيهين سفر كاسو مددير لغو مغنا قبل والبا لسو ايجي ايو حالتو هالكا اي مريسو سفر كاو حكاو لغو قيبيي او قرمد مدحوينو وكو قارسيي قيبتي وكو دنبيسي لعاقدان لبا مليان ايو بغالكن او دولار او اسوكو چرتد ماان كنا دا ايو عنو بيو نفقو ايو وحيا باها دحان تلقى حدو waxa kale oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xafiiskiisa ku qaabilay hay'adaha caalamiga ah ama international NGOs ka wadan oo loo yaqaan isagoo u bandhigay reportkii ama warbixintii 12ka hay'adood iyo wixii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigii la socday ay ku soo arkeen abaaraha iyagoo ka duulaya milyan iyo 500 kun ee qof ee maxaa ku raahdaa ay abaaruhu ay saameynta ku leeyihiin iyo xoolaha maxaa ku raahdaa ee dhulka ku nool waxa kale oo iyaguna hawlgal xoog kaga jiray sidee arinta abaaraha loo faafin lahaa wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalalka dibadda oo ay ka mid tahay wasiir maxaa ku raahdaa Washington DC Rashid Garuf wadan Rashid Garuf ambassador ka xagga inoo fadhiya ambassador Basha Awel oo inoo fadhiya Imaaraadka Carabta Cali Aadan oo aha ambassador ki inoo fadhiyay UK ama London Maxamed Warsame oo Djibouti inoo fadhiya Cali Ilka Aso oo Yemen fadhiya Sweden oo Rooda oo Sweden inoo fadhida Sulubo Norway inoo fadhida Mengistu oo China inoo fadhiya iyo Cabdalla oo Saudi Arabia maxaa ku dhahdaa inoo fadhiya iyo ambassadorka inoo fadhiya wadanka maxaa ku dhahdaa Kenya magaalada Nairobi Cabdullahi Dakar oo maanta gudoomiyaha iyo saaxiibadii ay maxaa ku dhahdaa ku sugan yihiin waxay intaas ku cadeynaysaa in waa intaas u dheer tahay wasiirada ay khuseyso oo dhan oo wasiirka khaarijigu kow ka yahay iyo aniga igan idin la hadlaya in aanu abaaraha si mugle u baahinay wasiirkuna uu dalalka adduunka oo dhan uu u baahiyey hadday qoraal tahay iyo hadday maxaan ku dhahdaa wada tashi ay tahayba waxayna arrintaasu ee aanay arrintu ahayn sida guddoomiyuhu sheegay arrin ay ka gaabisay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowlad xukuumadiisu ay ka gaabisay ee ahayd ilaa maalintii arrintaas u dhacday ilaa maantadan mid uu maxaa ku dhahdaayay dowladdeenu ay heegan u ahayd sidii taakuleyn iyo gurmad mugle looga qaadan lahaa hawsha maxaa ku dhahdaayay abaaruhu dadka ay saameeyeen erruti aanay waxba ka jirin wax sal iyo raad toona hadalka guddoomiyuhu malaade Nairobi ayaamahan uu joogay miis yidhi abuma wax qabanaye isagii saaxiibadii intaa uu la kulmay oo aanu qaarkood wada garanayno hore aanu la kulanay qof qof loo kulanay warku sida u dhigayna ay wax weyni aanay ka runahayn erruntu ay tahay madaxweynahan iyo dowladdanu iyo xisbigiisa uu musharaxa ka yahay mujaahid muuse biixi cabdi ay maxaa ku dhahdaa intuba ay heegan u hayeen waxaa u markhaatiya waxaas oo dhan bishaynu ku jirna 2020-keeda waxaa iman doona halkan wafti ballaaran oo ka socda jimcihii qoruma ka dhaxaysa waftigaa waxaa hogaaminaya Peter de Klerk ninka la yiraahdo oo ah ku-xigeenka arrimaha humanitarian-ka ama bini-aadanka xaaladooda marka u qaabilsan jimcihii qurumaha ka dhaxaysa iyo oo qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland iyo toban dal
oo deeq baxiyayaasha adduunka ka mid ah oo uu hoggaaminayo. Bisha 12-keeda ayay halkan ku soo beegan yihiin, waxaana diyaar u ah madaxweynihii baaqa u diray, waxaa diyaar u ah wasiiradii ka hadlayay, waxaa diyaar u ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan siday uga ninkaa maxaan ku dhahday ku-xigeenka secretary-ga maxaan ku dhahaa jamciyadda quruumaha ka dhexaysa iyo 10 dalal la socdaba maxaan ku dhahday la socda sidii maxaan ku dhahday uga qayb qaadan lahayd si mugle maxaan ku dhahday hawsha abaaraha ay jirta. Waxaa ka wareerisay uu saaxiibaday waxay arkeen ummadii jamhuuriyadda Soomaaliland oo gobol gobol Muuse Biixe Cabdi Mujaahidka iyo xisbiga kulmiye ku soo shubmaysa dabada tiyuunba waxay ku riday anfariir iyo amakaag iyo qayladhaan aan jirin waxay ummaddu ugu soo shubaysa oo ay ugu subxaan kuraahday xisbiga kulmiye iyo mujaahid Muuse Biixe Cabdi ay ugu soo shubayaan iyo maxaan kuraah xisbiga waa xisbi ay hubaan oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aasaase uu ka yahay maantana musharax uu ka yahay aasaasayaashii Muuse Biixe Cabdi oo ka mid ah oo maxaan kuraah dalkan iyo dalkan halgan dheer u soo galay ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyaga ayaa goosta oo garta xisbiga ay gelayaan iyo cidda u footeynaya. Waxaan leeyahay iyaga fariir iyo makaagada ku ridinay si abaaraha ee madaxweynaha iyo dowladdiisu ay qabanaysay sideedii bay waxa weysaa hawsha sideedii baanay uga seexanayn sideedii bay maxaan ku dhahday adduun weynaha u baaqay ugu diraysaa iyaguna ay hadh iyo habeen maxaan ku dhahdaa diyaar uga yihiin. Waxaana la wadaagayaa ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay ku nool yihiin inay og yihiin madaxweynahoodu iyo dowladda uu maanta qadhadeenka ka yahay inay yihiin qaar la damqanaya, qaar dareemaya, qaar xanuun dareka maxaan ku dhahdaa la qaba walaalahooda ay abaaru haysaan. Waxa la wixii ay ka howlgelayaan hadday taakuleynta iyo gurbadna aanay waxba kala hadhayn adduun weynaha baaqa ay ula jeedinayaan aanay wax la wax kala hadhayn aanay jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yeah.